xildhibaan faratoon ayaa ku guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada kadib markii uu kaga adkaaday doorashada xildhibaan maxamed khadar daahir oo ay wateen xisbiyada mucaaridka somalilan. 64 xildhibaan ayaa u codeeyay faratoon, halka xildhibaan maxamed khadarna ay u codeeyeen 15 xildhibaan. guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada siciid guiro oo ahaa kusimaha guddoomiyuhuna mu codeyn. faratoon ayaana hadalkan kooban jeediyey markii ku guuleystay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. marka waa inoo sabtida insha allah بسم الله الرحمن الرحيم waxaa xusid mudan markii uu ku guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan faratoon in loo gelbiyey xagga madaxtooyada somalilan. tani ayaa dhirbaaxa labaad oo muuse biixi ku dhuftay xisbiyada mucaaridka maadaama laga faramaroojiyey guddoomiyaha golaha wakiilada, halka dhirbaaxadii koowaad ee mucaarid ku dhacdaana ahayd markii kumishu ku dhawaaqeen doorashada ururada. dhacdooyinkan isku xixiga ee guusha xukuumadda muuse biixi uu ka gaadhay mucaaridka ayaa imanaya xilli ilaa hadda aan xisbiga mucaaridka waddani aanu ka hadal sida u arka go-aankii kumisha ka doorashooyinka, waxaanay xisbiyada mucaaridku shacabka ku eedeeyaan in aanay lahayn wax qorsha oo balaambiya ah.